deegaanada amaadi iyo baxda gaaba ee gobolka mudug in muddo waxa ka jirtay colaad u dhaxaysa dadka walaalaha ay ku noolaa aagga deegaanadan dagaalkan ayaa ka kacay Baraago bacad deegaanka laga sameeyay iyo dhul daaqsimeed kuwaas oo dhamaantood ahaabi lagu dhibaatadii kala geysay dadkii walaalaha ay ku noolaa halkan isla markaasna abuurtay qaax ay sameeyeen badi dadku noolaa inta u dhaxaysa baxda gaaba iyo deegaanka amaadi iyo gobolka mudug xiisad in muddo taagnayd isla markaasna dhalisay dagaal khasaare dhaawac ah ayaa keentay in halkan ay maadaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa galmudug waxay ku guuleysteen kala qaadista milishaadka isku horfadhiyay Baraago laga sameeyay galbeedka deegaanada baxda gaabo iyo deegaanka amaadi iyo gobolka mudug isla markaasna la wareegeen ammaanka goobaha la isku hayay dadkii walaalaha halkan ku sugnana ku amray inay aaggaas uga baxaan isla markaasna cidda lagu arkay tallaabo ay ka qaadi doonaan kala qaadista milishaadka dadka deegaanka iyo sugidda ammaanka goobaha ay ka bilowdeen colaadda dadka eelka waxa halkan soo gaaray wafdi isku jiray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka galmudug wasiirro hore uga tirsan maamulka gobolka mudug waa garadka qabeelka dagaalamay saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee kuwa galmudug waxay kulan ku yeesheen geedkan hoostiisa kaasoo ku yaalla inta u dhaxaysa deegaanada baxda gaabo iyo amaadi iyo gobolka mudug waxay kulankan ay ku gorfeeyeen xal u helidda dhibaatada ka taagnaa deegaankan isla markaasna laga hortago dhibaato laga dhaxlo mid taagan midka weyn dhammaan waxaa la isku afgaartay heshiiska koobnaan dhowr qodob kaasoo bilowguba xal u noqday coladii taagneed kulmo aan loo kala kicin ayaa keentay in xildhibaanada waa garadka dadka walaalaha maamulka gobolka mudug iyo saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee kuwa mudug ay xilli habeen ay kala siixidaan heshiis lagu soo afjaraya coladii dhib kasta oo kala dhex yaalay dadka deegaankan dhammaan dadka qayb galay heshiiska marka laga reebo ciidanka ayaa saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee kuwa mudug ku amray fulinta qodobada ka soo baxay kulankan saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee isku jira bilis iyo ciidanka sida gaarka u tababarnay danab ee ka tirsan qaybta 20aad ee militariga Soomaaliya iyo saraakiil hoggaaminaya kuxanka taliyaha ciidanka daraawishta galmudug waxay halkan ay ka bilaabeen burburinta Baraago bacay goodka dadka deegaanka ay isku hayeen burburinta waxaa saraakiisha iyo ciidamada ammaanka dowladda federaalka kala qayb galay qaar ka mid ah waxgaladka qabaalka dagaalamay iyo inta badan dadka ay ku qaday Baraagahan dhibaatada ka dhalatay ay abuurtay burburintooda shir jiraad ay warbaahinta u qaateen ayay ugu hadleen halka gaarista arrinkan waa garatay halkan ka hadlay ayaa ka sheekay muhiimadda heshiiskan la wada gaaray saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee kuwa galmudug ayaa ku amreen suulinta wax kasta oo dhibaato keeni kara odayaasha dhaqanku darafkooda waxay heshiiskaas si buuxda waxay u saxiixeen waxayna ciidamada amniga maartaada ee mas'uul uga dhigeen oo ay ku siiyeen maartaada amar inay ka hawlgalaan wax walba heshiiska haamart lama turub ka soo horjooda kabacdi la sameeyay kuwan hadda aan dul taaganayo kuwa kale oo la arki doonana ciidamada amniga inay amar u qabaan inay ka hawlgalaan labadaas beelood oo walaalaha oo dariska daaqsintu waa ka dhaxaysa cid nin walba meeshuu rabo degi karaa nin walba meeshuu rabo u guuri karaa nin walba berrinkuu rabo fasax u yahay waxaan laga dhex qodi karin barkadihii hore oo abowdurka ahaa oo awal ka horreeya colaadahan shan sano ka hor dhisnaa barkadahaas wixii aan ahayn oo la isku riixriixahayo waxaa go'aan laga gaaray inaan la qodi karin haddii la qodo markii naf iyo maal uga baxo in la jabinayo waxaa la mid ah baagga inta xerada la geliyo afarta sano iska oolahay waxaa la mid ah bacda inta meesha lagu xabaalo boos celiska laga dhigahayo intaasoo dhan waxaa go'aan laga gaaray labada beelood wixii horey loo sheegay oo ahayd barkadihii hore oo shan sano waagii laga joogay laaban turub laga go'aanka laga gaaray wixii ka dambeeyey oo la qoday in la burburiyo waa la go'aansaday waxgaradka labadan beelood iyo odayaashadooda iyo ugaasyadooda iyo ganacsatadooda iyo saraakiishooda waxaa la isku afgartay wax dambe oo dadkaasi dhibaato ka dhex abuuraya inaan la samayn baa looga ballamay looga heshiiyey ku-xigeenka taliyaha ciidanka daraawishta galmudug gaashaanle cabdikariin maxamuud qayre taliyaha ciidanka danab ee ka tirsan qaybta 20aad ee militariga soomaaliya iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka mudug qaasim shaqdoon cali ayaa ayada amarka waxgaradka waxaa saraakiishu ay sheegeen inaysan dhici doonin dhibaato laga sameeyo deegaanadan cidda ku lug yeelatana kula xisaabtami duuraan ninkii xiiso u qaba inuu qori rido ha qorto ciidamada qaranka ha soo galo ciidanka dowladda ha ka mid noqdo wuu ka xiiso baxaya halkaan argagixisadii joogaan 500 nin ayaa isaga soo horjeeda dhalinyaro ah oo arigoodii iyo geeloodii ku xariisan yahay qarkaas iyo qarkaa inta ka dhaxaysa waxaan ayidaynaa go'aankii odayaasha ee ahay waxaa la wixii nabadda ka soo horjeeda deganaanshaha deegaanka ka soo horjeeda in la qabto annagu haddaan ciidanka qaybihiisa kala duwan waa qabanaynaa
anaga military kama nihin, police kama nihin, hal ciidan aan nahay, iskaashi iyo wada shaqeyn, difaaca dalka gudihiisa iyo dibadiisa ayaa naga dhaxaysa. Waxaan rabaa sidii tali qeyr oo sheegay in aan dhalinyarada hawsha ku hoolan aan u soo jeediyo baaq. Waxaan leeyahay dhalinyarada u ooman dhiig inay daadiyaan, iska daaya dhiigga aan bannaanayn oo Ilaahay agti looga mutaysanayo cadaab iyo ciqaab. Waa dhiigga qofka muslimka ah, waa kaa xaaraam. Dhibaatadaas baan ka hortagnay. Waxaan noo suurtagashay inaan ka guulaysano dhibaatadii meesha inaan ka hortagno. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa odayaasha dhaqanka iyo deegaanka go'aamada ay qaateen oo ah go'aamo dhaxalgal ah oo deegaankan lagu dhaqi doono ilaa maanta laga bilaabo ilaa waqtiyo dambe hadii Ilaahay yiraahdo. Go'aamo dhaxalgal oo qoraal leh inay keeneen annaguna haddaan nahay ciidamada qalabka sida waxaan fulin doonaa go'aamada ay soo qaadeen ay soo qoreen odayaasha dhaqanka. Ciidamo ka tirsan booliska dowladda federaalka ayaa lagu wareejiyay ammaanka deegaankan kuwaas oo sugaya ammaanka guud ee deegaanadan. Sugidda ammaanka guud ee deegaankan waxaa bilaabatay soo noqoshada kalsoonida dadka isku haya deegaanka, waxayna ku shaacabayaan gudaha deegaanada Baxda Gaabo iyo Amaadi halkaas oo ay ka tageen calaamada u dhaxaysa in muddo ah. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Gulmud.